isbitaalka xawe abdi oo kontonkii sano ee la soo dhaafay adeegyo caafimaad ay ka helayeen bulshada ayaa maanta daah furay qiimo lacag la'aan ah oo muddo bil ah soconaya maamulka isbitaalka oo ka warqaba baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee mudan in si bilaash ah loogu adeego ayaa garwaaqsaday munaasabada konton guurada isbitaalka awgeed in lacag la'aan laga dhigo qiimada isbitaalka si ay uga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed adeegyada lacag la'aanta laga dhigay ee u fulinaya isbitaalka waxaa kamid ah nuucyada kala duwan ee qallimada guud iyo kuwa laysarka qallimada burooyinka qallimada qanjirka ragga qallimada caloosha qallimada qabsinka qallimada tubooyinka ilmagaleenka ee xirma qallimada lafaha sida bedelida lafaha miskaha iyo jilbaha sidoo kale isbitaalku waxa uu qiimo dhimis 100% konton ah ku sameeyay dhammaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo madaxa caafimaadka isbitaalka Xawe Cabdi Dittoreysa Aamina Aadan Maxamed ayaa ka warbixisay waxa xilligan ku soo beegay in lacag la'aan laga dhigo qallimada isbitaalka uu fulinayo waxaan ku faraxsanahay maanta hooshi oo hooyaday soo waday inay konton sano jirsatay alxamdulillaah sanad walba marka in la gaarana waxaan sameynaa oo habeena qallimo free ah umadeena Soomaaliyeed aan u sameynaa isbitaalkan saad ogtihiin Soomaaliya usoo shaqeeyay usoo dhowr adeegay hooyo Allah naxariisto wax badan ay waddanka soo qabtay dalkeeda iyo dadkeeda usoo qabtay weligeedna Soomaaliya oo dhan wadnaheeda ku noolaan doonta waxaan aan maanta noo furmay qaliimadii lacag la'aanta ahayd ee isbitaalka Xawe Cabdi qayb walba oo aan sida hore ugu soo sheegnay aan u qaban jirnay waxaan u hambalyeena tiimkayga caafimaadka oo saacada saltaaga yahay qaliin ku jiraan waxaan hooyadeen ugu baryaa ilaahay aasaasihii shaqadaan ahayd jannada firdowsa waxaan leeyahay soomaali intii ku dhalatay maanta waxaa maleynaa wiilka ku dhashay ama gabadha ku dhalatay isbitaalka inuu konton sano jiro kusoo dhawaada isbitaalka Xawe Cabdi waan jiri doonaa waana sii jiri doonaa waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax inaan u qabano oo diyaar u nahay assalaamu calaykum waraxmatullah qaliimada afrinta maxaa ka mida qaliimada burooyinka qaybaha qanjirka tubada oo la furi doono lafaha qaybo badan oo qaliimada general surgery oo dhan inaan qabanayno hadduu ilaahay yiraahdo isbitaalka sanad guuradiisa iyo sanad walba waxaan sameynaa qayb walba oo isbitaalka ka mid ah inay noo noqon doonto 50% discount free consultation aan bixin doono. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.